lixdii bishan Febraayo maalin isniin dharaar xasiloon oo dadka magaalada sugayaan warmurtiyeedka shir isimada dhaqanka uga socday magaalada Laascaanood waxa ay dadku ku waabareysteen rasaas xoogan iyo dagaal isimada dhaqanka ee gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ay ku eedeeyeen in ciidanka Soomaaliland ay soo qaadeen Soomaaliland maalinkaas waxa ay beegsatay guryaha garaadada dhaqanka ee deegaanadaas لما يقانو حق غدا كدن بيسا إن سومالي لان سي توس أو برسونا ميسا تدوباب كدقن كا دقن هان سومالي دا دحدي دا اسمدو وابرن بقايدا منا چرتعيد كو حد قدبتا سومالي لان او دولة دا إني سيقارا او دوقيسا اسلمال كان عيدا ندرتا قريها غار كون دادكو وحايا كو قصبتاين ايز دفاعان سيدا اي شاقان اسمدو سيداس ايونو كبلو دا دقال كا اسنين تي لباد كا قدبي ايكا سعودا صول غار هان لاسعان اوتا محا دعايد دقال كا intii uu socday dagaalka Laascaanood oo ciidanka Soomaaliland weerar yihiin si ay u qabsadaan magaalada dhaqankeeda shacabka iyo qof kasta oo ku nool iska diiday inay maamusho waxa ka dhashay masiibo binaadantinimadii ugu weynayd 15kii sano ee la soo dhaafay Soomaaliland waxay adeegsanaysaa duqeymo aan kala sooc lahayn sida ay qirtay beesha caalamka waxa la diwaan galiyay nooc kasta oo hubo oo Soomaalidu ay heli karto kaasoo loo isticmaalay goobaha cibaadada isbitaalada iyo goobaha dadka raidku ay degan yihiin mahadooyinka ciidanka Soomaaliland ka tagi dooraan waxa kamida inay duubayaan muqaal iyaga oo ray tooganaya ama ku faanayaba inay magaalo gubi doonaan waana xaqiiqooyin marafur ka noqon doona dhammaan dhacdooyinka marka laga doogo xaaladan dhacda si gaar ah loo diwaan galiyay waa shaqaalaha caafimaadka oo tirayn ka badan 3 jeer la waxyeeleeyay iyaga oo adeegaya bukaan xarumahooda caafimaadka qaybtood ayaana naftooda ku waayay duqeynta habeenimo ayaa ah fal aan horey u aysan u arag magaalooyinka Soomaalida wixii ka dambeeyay Muqdisho waqtigii BLF ay gashay halkan waa Laascaano habeenku waxa ku socda duqeyn culus mana filan kartin amaan inaad ku soo tooso subaxdii sidaas waxa yiri mid ka mid ah ismada dhaqanka ee gobolada Sool Sanaag iyo Cayn magaaladu way duntay inta muhiimka dadkii deganaa ayaana bannaanka u barakacay Soomaaliland waxay ku eedeysan tahay in wadooyinka bannaanka ay dadku mari lahaayeen ay xireen waana gabood fal kale haddii la xaqiijiyo dhacdadan Laascaano waa la daawanayaa marka laga tago war aan meel sare la gaarsiin shacabka Laascaanood magaalada iyo hantidooda waxaa lagu daawaday duqeyn ay Soomaaliland wado ma jirto baaqyo nabadeed oo dhaqan galay lama soo warin gargaar binaantinimo oo gaaray mana muuqato door xoogan oo ay qaadanayaan dhammaan dhinacyada daneeya arrimaha gargaarka aadanaha hadii Laascaano ay ku sii socoto duqeyntu waxay dad badan noqon doonaan kuwa geeriyooday waliba si aan loo diwaan gelin khasaaraha dagaalka qaar ka mid ah isimada dhaqanka iyo mid ka mid ah xubnaha guddiga gargaarka iyo caafimaadka ee magaaladu wuxuu noo sheegay inaysan dhimashadu tiro lahayn qoys dhan ayaan qof laga hayn dhimashadu kuma koobna inta isdifaacaysa waxaa dhimanaya dadka barakacaya shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa maangalyada u galay masaajidada dhaawacyada goobaha caafimaadka la geeyay ayaa la duqeynayaa biyaha ayaa la gooyay korontadu kuma filna cisbitaaladeena caafimaadka laftirkoodana duqeymaha ayaa noogu imaanaya marka khasaare aan sheegna ma jiri karo sababtoo ah magaalada dhan ayaa dadkeedu geerid lagu xukumay ama lagu fulinayaa ayuu mid ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan cisbitaalka ku yaala magaalada Laascaanood maanta waa maalinkii 9aad oo Laascaano ay u tahay habeen iyo dharaar ay gubanayso magaalada dadkaadu isdifaac wadaan warbixinaheena soo socda waxaynu ku eegaynaa talada gobolladan iyay ka go'da dawladda federaalka maxaa la gudboon Soomaalilandse saw saameyn doontaa dhacdooyinka gobolkan ka taagan moogtahay maantaba inaad ka maaratid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay yurub iyo amerika bayse waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada kala soo deg app store-ka iyo play store-ka